ياشا وعرو ويا ريدا هيا كارياشا وحال ربا عدي أريد لهايد موسى بيحي كارياشا وحال وطرق قلي إن الله لهلو عدي ريد لهايد كودا قالمي لهايد كفل لهايد دانك لها كوكبان لهايد مقالا لا سعر أيا لوغا باهايا موسى بيحي كاريال واكيني تاقيا ووين واكيني هوب نوع يدي سكال دوان واكيني سكتوبان بري أيو تقال كسولا أو مقالا لا سعانوت لطوقين يا أو كارياشا لغوري ده هيا تدك كادا وعما يا حقيا لمرين يا أوك بالا مرين يا dulka la sii marinaya ya iskale dadka degan waayo tuulooyinka la sii marin waayo ee wadada la sii qaadiya leh yaa degan horta dulkaasi dadka reer guraaga degan waayo waa in horta dadku ay ogaadaan waa dadka la dagaalamayo marka dhaawacaada ka xidho oo gurmadkaada ka xidho oo gawaarida waxa way gaashaan ka xidho oo jidgooyo kugu sameeyo oo wax ka soo gudba la waayo hargeysa barbariya barca wax ka soo gudbiya aynaba la waayo kulan waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ciidamadiisa amar ku siiyay inay magaalada Laascarood ku qabtaan 24 saac gudahood iyadoo 9kii bari hore dagaalku u socday gabi ahaanba lagu jabiyay ciidamada maamulka Soomaaliland dagaal xalay siqdi dhexe ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa ilaa iyo xilligan socdo iyadoo waliba guga risaasta iyo waliba sidoo kale madaafiic xoogan ay ku socoto magaalada Laascaanood maamulka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyayba ku dhawaaqay xabad joojin ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay duuleedka magaalada Laascaanood iyadoo waliba 10ka bari dagaalku ka socday magaalada Laascaanoodna lagu jabiyay inta badan ciidamada maamulka Soomaaliland dadka deegaanka iyo ciidamada ACC ayaa sheegay inay qaadi doonaan talaabo oo ga sii dari doonto ciidamada maamulka Soomaaliland oo 10kii bari ugu dambeeyayba lagu jabiyay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayagoo sheegay inay xiri doonaan marinka loo soo mariyo saadka iyo waliba hubka ciidamada maamulka Soomaaliland kuwaasi oo uga imaanayo dhanka magaalada Hargeysa iyo waliba magaalada Berbera dhanka kale wafdi ballaaran oo ka socday magaalada Boorama ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood kuwaas oo isku jira siyaasiin fanaaniin iyo waliba ganacsato iyagoo hambaliye bugaadin dusha uga tuuray shacabka maalintii toobnaad la dagaalamayo ciidamada maamulka Soomaaliland beesha caalamka oo war culus ka soo saartay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday inay dowrkii dowladnimo ka soo baxdo iyadoo waliba dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo xilligan taageero la taaban karo aysan u fidinin shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood culimada iyo waxgaradka maamulka Puntland waxay war ka soo saareen dagaalka maalintii toobnaad ka socda magaalada Laascaanood iyagoo dhanka kalena maamulka Soomaaliland ugu baaqay inay joojiyaan madaaficida ay ku garaacayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood daawadayaal qodobadaas iyo waliba kuwa kale faahfaahsanayaan halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan waxaa qayb gala saaxiibka Santaag oo isha ku hayay qodobadaas iyo waliba kuwa kaleeto oo markaasi aanu ka wareysan doono Santaag soo dhawow maxaa u dambeeyay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood sidoo kale maxay tahay amarka culus uu bixiyay Muuse Biixi ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee soo koobay aad iyo aad baad u mahadsantahay ummada Soomaaliyeedna waynu salaamaynaa meel walba ay joogtaba intay dhimatayna Allah u naxariisto ku dhimatay dagaalka Laascaanood inta ku dhaawacantayna Allah u booga dhayo ummada Soomaaliyeedna waxaanu marka koobaad horta uga rajaynaynaa isku duubni iyo midnimo haddii aynu ku soo laabto su'aasha aad weydiisay magaalada Laascaanood dagaalka ka socda waxa uu galay maalintii toobnaad waxaana weerar ka soo qaaday ciidamada Soomaaliland gacan ku haynta magaaladana waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka ciidamada Soomaaliland madaafiic ayaa maalintii toobnaad ku garaacaya gudaha magaalada Laascaanood ujeedkooduna uu yahay in ay gabi ahaanba gubaan magaalada Laascaanood ama gacantooda uu soo galo Muuse Biixi amarka ka soo baxay ee maanta uu ku dhawaaqay ee amarka uu ku siiyay ciidamadiisa in ay awood walba u adeegsadaan oo ay qabtaan gacan ku haynta magaalada 24 saacadood ay gacanta ciidamada ay soo gasho horta awood u hadhay oo ay horay aysan u adeegsanin oo hadda ay adeegsanayaan ciidamada Soomaaliland horta ma jiro awood walba hub walba taktika walba qorsho walba iyo waliba gaadmo walba ciidamada Soomaaliland way isticmaaleen 10ka bari ee dagaalku ka socday magaalada Laascaanood maanta 10ku ana hub noocaysan magaalada gudaheeda ku soo ridin ma jiro dhaqaatiir bay laayeen hooyo iyo caruur bay laayeen masaakiin yaryar bay laayeen masaajid bay gubeen guryo dad rayada leeyahay gubeen wax marka u hadhay oo awooda oo ciidamadiisa maanta la dhihi karo Muuse wuu la hadhay oo hadduu isticmaalaya dee ma garanay diyaaradaha dhiban baan u malaynayaa haddii aan runta iskaana ka hadalo ma aqaan hadii in diyaarado Ismaaciil Cabdi Gelaa dagaalka qayb ka leeyahay in diyaarado u wato oo ciidamadu ay diyaarada aan la arkaynin soo kicin doonaan oo magaalada ay dusha ka duqayn doonaan garan mayno laakiin awood ciidamadiisa u dhimani oo way isticmaalayaan oo 24 saacadood gudahoodna ay magaalada ku qaban karaan
horta ma jiro adiyad dagaalkan waa is arkay waa is bartay wuxuu noqdayna dagaal ududda Soomaaliyeed ama ududda beesha dulbaante iyo isaaq lagu tijaabinayo ayuu noqday baan leeyahay adiyad aan musabbihi asoo ka jawaabaya amarka uu ciidamada siiyay waxa uu magaalada Lascaanood soo galiyay ciidamada u tira badan iyo hub iyo waliba kaarayaal markaasi baabuur kaarayaal ay saarnaayeen waa weyn hubka noocyadiisa kala duwan ayaa haatan soo galay magaalada Lascaanood ma kula tahay ayagoo hub badan haystay magaalada saddex dhinac ka fadhiyay dhoola tus magaalada dusheeda ku sameeyay hubkan haatan ay soo galiyeen inuu dagaalka wax ka bedel doono maadaama 10kii bari ugu dambeysayba dagaalka lagu jabiyay ciidamada maamulka Soomaaliya kaarayaasha waa aro yaa ridahaya kaarayaasha waxaa la rabaa cidii u ridi lahayd Muuse Biixi kaarayaasha waxaa loogu talagalay in loo la helo cidii ridi lahayd ku dagaalami lahayd ku fulin lahayd dankii la lahaa ku qaban lahayd magaalada Lascaanood ayaa looga baahan yahay Muuse Biixi kaarayaal waa keenay taageero waaweyn waa keenay hub noociisa kala duwan waa keenay 10 bari ayuu dagaalku socdaa oo magaalada Lascaanood la tuqaynaya oo kaariyaasha lagu ridahaya waxay soo dhaafirayeen 20 kilometir oo magaalada ay u jiraan saldhiga gooja cade ay ciidamadu soo dhaafilayeen oo hubka ay ka soo ridahayaan een dadka Soomaaliyeed waxa la rabaa in loo xaqiijiyo hubmada fiican leh magaalada lagu garaacayaa ma magaalada dhexdeeda yaalaan mise magaalada gooja waxa way ka fog yihiin saldhiga laga soo ridayo horta waa saldhiga weynaa ciidamada Soomaaliland ee gooja cade saldhigaas laga soo riday horta madaficda laga soo garaacay magaalada maadaama saldhigaas laga soo garaacay hub nooc aan isku keenin ma jiro madfacna soo tuura ayuuna dagaalkooda ku ekaaday ciidanka saa u soo gaara oo soo ka soo baxa saldhiga ka soo baxa oo magaalada dhinaceeda soo aadana yey ayaa muudsanaysa yey ma taqana horta yey bahal ayaanka ayaa muudsanayaba jamaahiirtu ba afarta garmeelay ka imaadeen baa la garan waaya afarta maalin ugu dambeysay waxaan ogeyn shalay 200 askari baa soo dhiibtay tarad boqol iyo konton askari baa soo dhiibtay maalintii hore konton askari baa soo dhiibtay maalin walba ciidamada Soomaaliland ayaa si talanta leh isku soo dhiibay waxa intaas sii dheer deegaankan lagu dagaalamayo afarta gaar waxa ka ah beesha dulbaante iyo warsagariye waxa weeye waxa ka ah ee faqshina ayaa ka afarta gaar ba ciidamada Soomaaliland laga wareegsay dagaalkan marka Muuse Biixi isagu oo dabada iskala soo maray ee waxba uusan hargeysa kala soo kaga soo tagin ee hub wuxuu lahaa ciidan wuxuu lahaa awood wuxuu lahaa in kaluunkii berbereeyaa la xataa meesha la isku keenay waxba qaban waaye afarta gaar waxa kaga wareysan dadkii shacabka waxaana taas ay ku tusaysaa maanta beelahan gobolada SCC dagaalka ayagu ma diyaar garoobinba wali diyaar maysan noqoninba markay diyaar noqdaan oo Muuse Biixi ay arkaan in waxa weeye uusan jaxan jax kale ku jirin oo Muuse Biixi ay arkaan inuusan waxa weeye uusan uusan waxa weeye u tanqanin dhalinyaradan oo meesha ku soo daad guraynahayo afarta gaar baa laga maray 10,000 ee askari ee maanta Lascaanood dusheeda joogto wiil kama hadhayo Santiago hadii aan qodobka ku sii socono Muuse Biixi ciidamadii waa la jabiyay wuuna soo daabulayaa waxaadna sheegtay in lagu hareeraysan yahay ciidamada soo suurtagal maaha in ciidamadaasi oo ilaa 10,000 askariyad ku qiyaastay sida aad sheegtay shacabka la dagaalamayaan aanu garanayno inta ay yihiin ama dadka la dagaalamaya yaradooda aan ognahay maalin walbana 200 askari 300 askari ay soo bandhigayaan soo lama dhihi karo ciidamadan waa kuwo uun la rabo in dhiiggooda meesha lagu daadiyo tayaa horta meesha wax la rabaa tayo tira wax ma sheegtee quantity iyo waxaa jiraatan quality baa jiraan horta waxaa la rabaa tayo tayaa hadaysan lahayn oo ciidamadaadu aysan tayo lahayn 1,000 askari oo idan yihiin waxba tari maayaan Ethiopia oo 2,200,000 oo 120 milyan oo ciidankeeda lagu qiyaaso inuu yahay 60% uu yahay 120 milyan yaa Eritrea oo 5 milyan la dagaalamay weeyday oo lagu jabiyay oo aakhir ay ka guuleysatay horta marka quality baa la rabaa waa inay dadka horta sidee ay ogaadaan dadkan shacabka guryaha lagu la dagaalamayo geedaha lagu la dagaalamayo dhulka lagu dagaalamayo ayaga iskale weli dagaalka dhabka uma gelin markay dhab u galaan Muuse Biixi iyo beeshaysa way ogaanaya weyn ogihiin hadda naftirkeeda way ogihiin waxa tusaale waa dadka ka dhaawacmaya xagee la marinaya oog baa la marinaya dhulka la sii marinaya ayaa iskale dadka degan waayo tuulooyinka la sii marin waayo wadada la sii qaadiyaa leh yaa degan horta dhulkaasi dadka reer guraaga degan waayo waa inay horta dadku ay ogaadaan waa dadka la dagaalamayo marka dhaawacaada ka xidho oo gurmadkaada ka xidho oo gawaarida waxa weey gaashaan ka xidho oo jidgooyo kugu sameeyo oo wax ka soo gudba la waayo hargeysa berberiya burca wax ka soo gudbiya aynaba la waayo
او اريا دا واح كسو قدن لوايو توان كا كوريا اسكري محي شيقيا بسي اثوبي لوجي بيما لابان مال موض من تقال لما ايان واتا وحا لقا حرنا يا كليا مارينا دا اي وحسو ماري لها ايان لالان لما تقال لما ايان تقال بلقو مقادا يو حريا يكو دمان ايان اني سو ديبتو ايا انكا جي اون ودا ماتين نقون ايان بيانا وا لقا حران ايلاش سنبا الله قداري تقال كمالك وحا كو دليل او عاد ayaan dul baante ama aan dhahnayna kala reebin umada Soomaaliya midnimada jacayl ee tagan gobolada SSC aysan wali dagaalka diyaar u noqonin adiyad qodobka uu soo laaban doona su'aal kale ayaan ka weydiin doonaa in waxa jira wafti ballaaran oo ka yimaaday magaalada Borama kuwaas oo soo gaaray magaalada Lascaanood waxa isku jireen fanaaniin siyaasiin iyo waliba in dad ganacsata ah waxayna hambalyo iyo bogaadin uga wadeen shacabka ku dhaqan gobolka awdan in bal maxay tahay in malaas dhigi kara aan dhahay in gobolka awdalla wuxuu isku diyaarinayaa inuu dagaalkan gobolada ACC uu qayb ka noqdo awdal uu ka horreeyay gobolada gobolada hadda ACC la isku yiraahdo kacdoonkooda iyagu uu ka horreeyay dilka joogta ah dhiga iska barnaan aftuubka iska caadi ka kufsashada caadi waa wax walba waxa waxa sameeyaa way markaa waa ciidamada Soomaaliland ciidamada Soomaaliland waliba ayaan Soomaaliland oo dhan ayaan isku qabannayne waa habrahan ciidamadooda ee Muuse Biixi ka marqaatay shan sano oo ugu tareed ee ugu dambeeyay Muuse Biixi uu kursiga ku fadhiyay ugu tareed sidaan ku sheegayba hadii dawladdu ay tahay dawlad military ay tahay haddoo maamulka ninka ugu sareeya uu yahay nin ciidan ku soo ababay uu yahay ilaa hal askari uu u nool yahay xukunka badagahayo waxaan u dambeyn doonaa ma taqaana in barnaanka lagu dilo horey waxaan u sheegay إن عمر القذافي هو ها جنرال نيل حناوي دنبيسي جنرال كي سياد بره نفتي جيسا نين في عانو دولة ميل جرسيي بوها لكن ما حاك بها الليي إنو أها نين حكم كجعل أو أسكري نما حكم ككو إماضي إنو أها إنو ورجيو ديدي ما حاو دنبيسي ميل حنا ساقنا يسوه وطأ نباسي قادة يوب ننتي عمر القذافي سوه نبتها قنبا لتوكتي البشير وادو قد سيدا لو قلي مركا أفريكان ككو إماضة حالات أسكري نمو مركة هورا كوئي ما هذا حكمك مركة دم ملحن با أوطن بايسا موسبح مركة بورا ما وحو كسم إيه والوك سوية شن كن أو قفبو هال ملكو حسوقي هال مالين يو حسوقي واقو أسكرت أوتي سومالي لان أي هيد أسكر بس أي هيد يسوو عيدة مضى جبادة أسنم ومضح أواها شن كن أسكري بهال مالين دلي هبين آن مقالات بورا ما تدلو قولين إنه مجرتو dadka reer Borno marka waxay kaga nasiib xun yihiin gobolada ACC iyagu ma haystaan taakeynta leeg oo Soomaaliya ka mid ah oo ay xuduud la leeyihiin law ay heli lahaayeen way ka sii xad jiraan gobolada ACC iyo dadka degan aadiyad in hadii aan u soo laabano dagaalka maalintii tobnaad ayuu galay duqeymo xoogan ayaa wali magaalada ku socdo in xabad joojinaya dhowr mar ku dhawaaqeen maamulka Soomaaliland maasaas suurtagalno waxay wadaan duqeymo aan isdaba joog lahayn ee dhanka kale to xalayto mid ka mid ah garaadiyada iyo ismada ku dhaqan magaalada Lascaanood ayaa asagoo live ku jira oo barnaamij TV ee Soomaalida ka mid ah barnaamij live asinaya ayaa xabad uga soo dhacday daaqada waxaa jirto sida la sheegay rag sirdoona oo ka tirsan ciidamada maamulka Soomaaliland kuwaasi oo si dhar cad ah ama shacabka ku soo dhaxduntay soo galay magaalada Lascaanood bal maxay kula tahay in xabad joojintan ay ku dhawaaqayaan adoo isku daray kulli in xabad joojinta ay maamulka Soomaaliland ku dhawaaqayaan iyo sidoo kale ragan dhar cadka ee magaalada ay soo gelinayaan ay rabaan inay khalkhal geliyaan argagixisada ay ku sheegeen magaalada Lascaanood bal gudahaana doono durmari magaalada Lascaanood horta wax dhar cad oo la soo gelin karaa ma jiro ciidamada Soomaaliland si dhumaalay habeenkii soo iyo waxa weeye soo dhumaalaystaan garaadyada way isku tageen waxayse isku dayin horta ma jiraan fa albaab walba qorsho walba gaadmo walba hub walba iyo taktika walba awood walba oy adeegsadeen tobanka maalin waxaan jab meyd iyo dhig aan ahayn kama aysan dhaxlin ciidamada Soomaaliland halaag iyo hoog baa u galay barardiiqdooda ayaa taagan magaalada lagu dhigaya maalintii tobnaad lagu dhigaya magaalada Hargeysa Berbera Burco 500 in ka badan oo dhaawaca ayaa isbitaalada taala isbitaal maanta daaweeyaa la leeyahay oo dadka qabta way wada buuxaan Muuse Biixi waa ayaa u bariyay amarkan hadda soo baxay uu soo saaray ee ciidamada uu yiri 24 saac waa inay soo gabagabeeyaan uu yirina waa nin daad qaaday xunba cuskay weeye qof daad qaaday oo biyo qaadeen xunba duugeed u maleeyay ka warna uu qabsado may qabani horta taas ayaa haysata
maanta maamulkii Soomaaliland sodon iyo kowgii sano la yagyeelayay dowladnimada loo yagyeelayay madax banaani loo yagyeelayay caalamka laga dhaadhicinayay waxa uu ku soo dhamaaday Muuse Biixi iyo wiilkiisa bas hadda ya talyaalka nooc taaniba hadda ya saddex haya nooc taanina maalin walba qowl waxa ka soo bixi kii kala burinaya naftiisa ayuu dagaal isku la jiraa isaga ayaa qudbadiisi iyo hadaladiisi ayaaba dagaal aba oo dagaal isku la jiraa marka madaxdii marka saasay horta noqotay maamulku waa ku kala jaban yihiin ayaga naftirkooda waxaan arkaynay xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah oo shalay taa ayagana sheegeen maalmo ka hor sheegeen in xaaladda ay xukuumadda iyo xabad joojinta ay dhawaaqdeenay soo dhaweynayeen ciidamaduna deegaanadooda ku sugnaadana ay joojiyaan tuqeymaha macnaha ay tahay in ciidamadu aysan soo bixin oo haddana ku dhawaaqayo leh ciidamadu waa inay iska soo baxaan ciidamadu waa inay dib u soo laataan wadahadal baa la furayaa baba shacabka dhulkooda lagu wareejiyo marka meeshan waxaa la arkay oo ciidamada Soomaaliland ku dhacay khalkhal wareer awood xoogan oo aysan filaynin dhibaatiyo jab iyo halaag ayaa horta helay adiyad ee dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorkii dowladnimo ay qaadato baarlamaanka aqalka sare waa uu ku kala jabay ka hadlida marxaladaha ka taagan magaalada Lascaanood beesha caalamka dhowr mar ayay ku soo celcelisay qaramada midoobay ururada siyaasadda ee midow afrika oo goboleedka igad iyo weliba golaha ammaanka qaramada midoobay bal xaaladan cakiran ee cid walba ay ka hadashay ee haddana dowladda federaalka Soomaaliya aysan ilaa iyo xilligan wax taaka ay ka qabanin bal maxay horta dowladda labaan u kala qaadaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda ra-iisul wasaare xamse aan u kala qaadaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare xamse dowrkii ugu muhiimsanaa ee horeyna ay shacabka u ballan qaaday waxba kaba ayse qabanin marka laga reebo saddex diyaaradood oo midba mar ay soo direen oo daawooyin iyo agab caafimaad siday oo dadkaasi loo fidiyey iyo raashin ayagana barakacayaasha la yidhi ha la gaarsiiyo way isla aamustay toddobaadka hadda ugu dambeeyey waxaana leenahay xukuumadda ra-iisul wasaare xamse doorkeeda muhiimsan ha ka qaadato xaaladda magaalada Lascaanood weli ma aysan qaadanin doorkii ugu muhiimsanaa ee laga filayay walaaltinimo, tolnimo iyo dowladnimaba. Midda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta dalka kuma sugnow ma jooga. Toddobaadkii ugu horeeyay dagaalku uu socday Lascaanood iyo rabshadihii shirku ka socday magaalada Lascaanood iyo ciidamada Soomaaliland ee halkaas isku diyaarinayeen ee rabshadaha xoogana ay socdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugnaa magaalada Baydhabo shirkii iyo dib u heshiisintii maamulka Koonfur Galbeed ayuu isku mashquulinayay hal mar Muuse Soon hadal qaadin markuu ka soo baxay Talyaaniga adiga oo waata ummada Soomaaliyeed ee la xasuuqaya la leenayo ka codsanaya hal dollar in loo soo diro marka meesha waxa kaaga cad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashquul ayuu ku maqan yahay intuu mashquulka ka soo baxayo reer Lascaanoodna gobolada Xoreystaan aad iyo aad baad mahadsantahay daawad yaal idinkana waad mahadsantihiin tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaan Alla.